waxa maanta waxaa oo taariikhdu ay tahay 18ka bisha 11aad 2022 la soo gabagabeeyay doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo muddo socotay waxaana magaalada Dhuusamareeb caasimadda maamulka Galmudug lagu soo doortay labada kursi ugu dambeeyay doorashada aqalka sare hadaba shacabka magaalada Muqdisho ayaa wax ka weydiinay qaabka u soo dilaatay doorashada aqalka sare iyo bilaabashada doorashada xildhibaanada aqalka hoose waa kuwan shacabka aan la hadalnay oo fikradooda cabiraya bismillaah alxamdulillaah magacaygu waxa weeyaan ducaysanay doorashada maanta soo gabagabeeyay aqalka sare waan ku faraxsanahay waxaanan u hambalyeynayaa dhamaan guulo badan maanta rabaynaa oo guul aan badan sugeynay dhamaanteedna waa aad baan ugu faraxsanahay soo gabagabeeyashiga weyna maadsan yihiin madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha aad dad dhamaanteen u maadsan tihiin guddiga doorashooyinka ummadda Soomaaliyeed dhamaantood way maadsan yihiin si fiican bay soo gabagabeeyeen waa guul in badan la sugeeyay dhamaanteena waxaan la fulaynaa ummadda Soomaaliyeed u dhagtaagaysa dhamaantiina way maadsan yihiin shacabka dhammaantoodna waxaan ka rajaynaynaa saynta kale saa kale u soo gabagabootay inay u soo gabagaboodaan waana wax la sugayay iyaguna loo dhagtaagayo waxaan filayaa insha allahu in iyaguna guulo ku soo dhammaani doonaan dhammaantoodna waxaan ugu baqayaa nabadgelyo amni iyo waxaan ugu baqayaa horumarka ummadda Soomaaliyeed baan ugu baqayaa inay soo gabagabeeyaan bismillaah magacayga cali cabdullaahi maxamuud waa ku magac dheer cali kun wallaahi waxaan dhihi karnaa waa lagu guuleystay waana hab qurux badan bay ku socotaa marka waa hambalyeyn aan balaynaa doorashada waxa leenahay ra'iisul wasaaraha shaqada si fiican bay u socotaa mar dhowna isbeddel qurux badan rajaynayna haydana waxaan is leeyahay inay hadda doorashada aqalka sare inay ka fududaan doonto rajaynayna ilaa idinka sugaana baalkii ahaa si fiican bay u socotaa oo mar dhow bilaabaneysa dadka oo doorashada hoggaanka u haya wallaahi waxaan ugu baaqayaa inay taxadaraan oo waxa weeye musuqmaasuqa la iska ilaaliyo oo waxa weeye dadka hab ay ku qanacsan yihiin wixii aan lagu qanacsanayn in laga wada hadlo wada hadal lagu dhameeyo waddankana uusan ka dhicin wax qalqal iyo dhibaato iyo kacdoon kale ah xildhibaanada aqalka sare ku soo baxay waxaan is leeyahay waa rag shaqadooda ka soo bixi karaan is leeyahay inkastoo dadka hadda ka bacda si fiican loo bara doono anoo magacayga la yiraahda Yaasiin Guhaad Aadan doorashada aqalka sare oo soo dhammaaday maanta aqalka hoosena loo gudbayo waxaan ka codsan lahaa madaxweynaha ra'iisul wasaaraha dalliisha roobka waa la dareemaa dalliisha soo noqodka madaxweynaha maxamed cabdullaahi farmaajo iyo rooble aad baa ugu faraxsanahay waana u dareemaynaa inay soo noqonayaan ay dowladdooda halkaas ka sii wadayaan marka waxaan ka codsan lahaa buuqa iyo qaylada iyo shoobara iyo sabqabsiga ha la joojiyo madaxweynaha waxaan farayaa dalliishu ku soo noqon lahaa ilaahay baana tusay waanu arkaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ay aad iyo aad ugu faraxsanaa maanta aqalka sare maadaama oo soo dhammaaday haddana waxaan sugeynaa aqalka hoose si degdeg ilaahay noogu soo dhammeeyaan rabnaa waana taageersanaa si aad barnaamijku soo dhammaatay aad iyo aad u fiican tahay midda dambena waxaan sugeynaa si aad iyo aad in loogu soo dhammeeyo ra'iisul wasaaraha madaxweynaha waxaan ku codsanaa dadka darna loogu geliyo waddanka nabaddii xasiloonida haddana noogu jirta aqalqoladii iyo qabiilada noogu ma jirto maanta soomaaliya haddaan nahay inuu dalkeena horumaraan raalli ku nahay boqolkiiba boqol hadda waa taageersana wixii ka dambeeyayna si wanaagsan loogu soo dhameeyaan doonayna hadduu ilaahay yiraahdo madaxda ku hoolan hooshaan oo ku dhibtootana allah u fududeeyo allah u fududeeyo allah u fududeeyo anana waa ku taageersanahay soomaali maanta ayaa dib loo celin hore loo wada moogiyey si kastaba ahaatee maalmahan ugu soo aadan ayaa waxaa la filayaa in si habsami leh u bilaabato doorashada xildhibaanada aqalka hoose oo laba ka mid a la doortay maxamuud axmed maxamuud shaasha telefishinka som news magaalada muqdisho oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.